ulanti wacano wanaagsan daawadayaal halka nagala socotaan waa shabeella jaanel iyo caasimada janel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka fadlan haddii ay tahay markii ugu horraysay o aad nagu soo birayso ha hilmaamin i subsribeka a nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiisa badan aad halkan uga bogatid maanta waxaynu soo qaadan doonna oo aan ku horeynaya xubnaha hubaysan ee xuutiyiinta ee ka dagaalama dalkaasi yeman oo maanta soo riday diyaarad nooca duliyaha lahayn ee droonka oo ciidamada maraykanka ay leeyihiin isla markaana ah diyaarad nooca u s m q ee sagaal taasi oo ay kusoo rideen gobolka sacdda afhayeenka xubnaan hubaysan yaxya saree ayaa waxa uu markaasi ku dhawaaqay in diyaaraddan la soo riday xilli sidoo kale ee laba maalmood ka horna xuutiyiinta ay diyaarad kale oo noocan ah ay kusoo rideen hawada waddankaasi yeman tan iyo xilligii dagaalka khaza uo markaasi qarxay xuutiyiinta dalkaasi yeman waxa ay soo rideen diyaaraddii sagaalaad ee m q sagaal ah oo nooca daroonka ah oo ay leeyihiin ciidamada militariga maraykanka waxaana diyaaraddan ay ku fadhidaan lacaggaarayso soddon milyan oo dolarka maraykanka ah sidoo kale tan iyo nofember sanadkii aynu soo dhaafnay xuutiyiinta waxa ay weeraro ka wadaan badda cas iyo baabulmandabka iyagoona halkaasi ku beegsanayo maraakiibta xiriirkala leh israiil waxaana tani ay ku sheegeenba in ay ku taageerayaan walaalahooda falastiniinta ah ee maranka khaza ee falastiin markaasi lagu xusuuqayo dhanka kale laba qof ayaa goor sii horeysay la xaqiijiyay inay ku dhinteen halka shan kalena ay ku dhaawacmeen duqayn diyaaradeed oo y iska kaashadeen ciidamada militariga maraykanka iyo kuwa ingiriiska duqayntan oo lagu qaaday dugsi ku yaalla deegaanka aljund ee dhanka koonfur galbeed oga beegan caasimada daacis ee waddankaasi yeman sida telefishanka almasira ee xuutiyiintu ay markaasi leeyihiinba laga tabiyey xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay duqayntan iyo khasaaraha ka dhashay xilli saacadai aynu soo dhaafnay ciidamada militariga maraykanka ay iyagu sheegeenba in ay markaasi duqaymo la beegsadeen xarumo military oo ay leeyihiin kooxdan ansarullah iyo sidoo kale gawaari ay leeyihiin xubnaan hubaysan ee ka dagaalama dalkaasi yeman ciidamada militariga maraykanka sidoo kale qoraalkii ay soo saareen saacadihii ay nusoo dhaafnay waxay ku sheegeen in duqaymo ay ka geysteen waddankaasi yeman in ay ku burburiyeen diyaarado aan dulya lahayn oo drons ah oo ay ku dul arkeen hawada baddacas isla markaana ay si weyn uga hortegeen ka hor diyaaradahan intaa aanan lagu weerarin maraakiibta halkaasi ka gudbayo dhanka kale dowladda australiya ayaa waxa ay maanta markaasi taageertay go-aanka dowladda u k ee gaartay oo ay ku joojisay ogolaanshaha hubka qaar ee laga iibinayay isra-el iyagoona walaaca ka muujiyay sida la sheegay xadgudubyada ka dhanka ah sharciyada caalamiga ah oo israel ay markaasi ku kacayso wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi australia e penywong ayaa ah waxaa uu markaasi sheegay in go-aankan dowladda u k ay gaartay ay si aada usoo dhaweynayaan isla markaana loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii wadamada haatan hubka ka iibinaya israa'el ama xitaa ku taageerayo ay ku joojin lahaayeen hubkan tirada badan ee shacabka falastiiniinta markaasi lagu gumaadayo enny wong waxaa sidoo kale uu sheegay in awstraliya haatan ay kala shaqaynayso saaxiibadooda reer galbeedka sidii cadaadis <muchos> xoogle markaasi loo saari lahaa ee isra-eil si heshiis xabajoojin ah markaasi looga gaaro xasuuqan iyo weeraradan ciidamada yuhuuda ay ka wadaan marinka khase ee falastiin sebtembar labadeedii ee sanadkan ayaynu ku guda jirno ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ingiriiska uu ku dhawaaqay in soddon ka mid ah saddexda boqol iyo konton ka ogolaansho ee hubka loogu dhoofinayay israa'il in ay markaasi hor istaageen isla markaana ay joojiyeen maadaama ay ogaadeenba in hubkan uu yahay mid lagu gumaadayo shacabka marinka kasa ee falastiin ku dhibaataysan isla markaana yuhuudda ay u isticmaalayaanba in ay ku xadgudbaan sharciyada caalamiga ah iyo kuwa xuquuqda aadanaha iyo kuwa ee bini aadanimada ha yeeshee baritain ayaa tan iyo xilligaasi waxa ay wajahaysaa ceedeymo badan waxaana laga dalbanayaa in gebi ahaanba ay joojiso hubkan tirada badan ee israa'il ay siinayaan oo maanta lagu gumaadayo shacabka falastiiniinta ee kaso ku dhibaataysan dhanka kale golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa isbuuca dambe la filayaa in kulan ay isugu yimaadaan isla markaana ay u codeeyaan qaraarka ee dowladda e falastiin ay markaasi soo gudbisay ee dhigayaba in isra-il ay joojiso ama gebi ahaanba ciidamadeeda ay ka saarto guud ahaan dhulka la haysta ee falastiin muddo lix bilood ah isniintii aynu soo dhaafnay ayaa xubnaha ururka iskaashiga islaamka iyo sidoo kale ururka e n a m k waxa ay markaasi ugu baaqeen boqol iyo sagaashan iyo seddexda xubnood ee golaha ammaanka ee qaramada midoobey in ay u codeeyaan qaraarkan iyadoona markaasi la hor dhigi doono golahaasi sebtembar siddeed iyo tobankeeda ee sanadkan aynu ku guda jirno oo markaasi ku beegan isbuuca dambe qaraarkan ayaa lagu doonayaa in lagu taageero go-aankii kasoo baxay maxkamada caalamiga ah ee cadaalada ee i c j da oo lagu go-aamiyey in israa-iil ay gumaysi ku hayso ama weli ay gumaysi ka wada dhulka la haysta ee falastiin si sharci darro ahna ay halkaasi ugu sugan tahay marka la fiiriyo sharciyada caalamiga ah international loga sidaasi daraaddeed waddamadan xubnaha ka ah golaha ammaanka ee qaramada midoobey waxa ay isugu yimaan doonaan asbuuca dambe kulan deg deg ah oo ay ugu codayni doonaanba in israa'iil lix bilood gudahood maxkamada i c jda ayaa waxa ay markaasi go-aamisay in israa'iil ay si deg deg ah ay ku joojiso gumaysiga ay ka wada dhulka la haysta ee falastiin iyo weliba in la burburiyo deegaanada ama agaga yuhuudda lagu degaamayey ee dhulka la haysta ee falastiin esida u dhaqsiyaha badanmtrgy ayaa maanta waxa ay qirteen in askari ka tirsan uu markaasi dilay allaa unaxariistee gabadhii dhalashada turkiga iyo maraykanka haysatay ee isenur aysgi aigi taasi oo isbuuci aynu soo dhaafnay ku shahiiday weerar askarigan yuhuudda ka tirsan uu markaasi kula eegtay dhulka la haysta ee daanta galbeed qoraalkan ka soo baxay militariga yuhuudda ayaa lagu sheegay in weerarkan uu ahaaba mid e si ula kac ah aanan loola beegsanin gabadhan isla markaana ciidamada yuhuudda ay doonayeen inay toogtaan shaksi kale oo ka mid ahaa shacabkii bannaanbaxyada sameynayay sida qor-aalkooda lagu sheegay gabadhan lix iyo labaatan sana jirka ah oo ka soo jeeda magaalada seyaatle ee dalkaasi maraykanka ayaa waxaa ay u shahiiday rasaastii ka haleyshay madaxa maalintii jimcaha onu maalintii jimcada oo aynu soo dhaafnay xilligaasi oo ay ka qayb qaadanaysay banaanbax ka dhana isra'iiliintan lagu degaamaynayo magaalada beyta ee duuleedka uga beegan caasimadda nablus ha yeeshee markhaatiyadii dilkan ee kasoo jeeda tuulada beyta iyo sidoo kale saraakiisha u dhadhaqaaqa bulshada ee caalamiga ah ee iyagana ka qayb qaadanayay banaanbaxaasii waxa ay ku gacanseereen sheegashada ciidamada yuhuudda iyagoona sheegay in gabadhan si kas ah loo toogtay isla markaana askariyan ka tirsan ciidamada yuhuudda uu qorshihiisu ahaaba in gabadhan uu toogasho ku dilo waxay sheegeen xilligii la tooganayay inaanu jirin wax rabshada a oo xilligaasi dhacay oo u dhexeeyey shacabkii falastiniinta ee banaanbaxyada samaynayay iyo ciidamada yuhuudda ee halkaasi ku sugnaa isla markaana shacabkan falastiniinta ay xiligaasi isku dayeen in ay ka banaanbaxaan israa'liintan xag jirka ah ee lagu degaamaynayo dhulka la haysta ee falastiin sidaas daraaddeed dilkan isaga ah waxaa loo arkaa inuu ahaa dil si kas ah ku dhacay oo askarigan ka tirsan ciidamada yuhuudda uu gabadhaasii si kas ah ugu toogtay tuulada bayta ee duuleedka oga beegan caasimadda nabolos dhanka kale baaritaan warbaahinta aljazera ay samaysay oo si rasmi ah loo soo bandhigay haatan ayaa waxa uu markaasi muujinayaa gantaalada halista ah ee m k sideetan iyo afar loo yaqaano ama m k t for oo ilaa laba kun oo baundi ah in maanta ciidamada yuhuudda ay la beegsadeen shacabkii falastiniinta ahaa ee toondhooyinka ku lahaa aaga almawasi ee magaalada khan yunis ee koonfurta marinka khaze ee falastiin gantaaladan halista ah ayaa waxa ay lala beegsaday goobtaasi subaxnimadii hore ee maanta waxaana aljazeira ay soo bandhigeen burburka ay geysteen gantaaladan sida dhulka ay u qodeen iyo sida markaasi ay u burburiyeen dhismayaashii xitaa ka agdhawaa aaga lagu beegsaday shacabka falastiniinta ee teendhooyinka ee kulahaa halkaasi gantaaladan ayaa haatan la sheegayaa in ay dhulka qodeen ilaa shan iyo toban miter isla markaana halkaasi xitaa ay ku aaseen teendhooyin badan iyo shacabkii falastiniinta ahaa ee halkaasi ku noolaa saraakiisha gurmadka deg dega ee marinka kaze ee falastiin ayaa iyagana warbaahinta aljaziira u xaqiijiyey in caqabado badan ay kala kulmayaan in meydadka shacabka falastiniinta ah ay ka soo saaraan halkaasi maadaama ay jiraan shacab badan oo iyaga oo nool markaasi ku aasmay gantaaladan halista ah oo dowladda maraykanka ay bixisay ayna siisay ciidamada yuhuudda ee lagu xasuuqiyay shacabka falastiniinta ee kadse ku dhibaataysan dhanka kale xogeeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi maraykanka antony bellincon oo ku sugan caasimada london ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in dadaal badan ay ku bixinayaan sidii heshiis xabajoojin ah looga gaari lahaa xasuuqa khaza bellincan ayaa sheegay in boqolkiiba sagaashan haatan laga heshiiyey wax weliba oo markaasi miiska saaran isla markaana ay harsantahay oo keliya boqol kiiba toban oo ah tan ilaa xilligan ay israel iyo xamaas ay diidan yihiin ama ay markaasi kasoo horjeedaan xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu ku gacanseere sheegashada israa'el ee ah in si ulakac ah ama si kas ah aanan loo toogan gabadhii dhalashada maraykanka iyo turkiga haysatay isenur esgi aigi waxaana uu markaasi sheegay in ay ka doonayaan in ciidamada militariga yuhuudda jawaab sax ah ay ka bixiyaan dilkaasi isaga ah isla markaana baaritaano huofan lagu sameeyay dilka gabadhan maraykanka u dhalatay lagu geystay dhulka la haystay cidaanta galbeed dhanka kale qoys falastini ah ayaa maanta waxa ay xaqiijiyeen wiilkooda oo ka mid ah saraakiisha caafimaadka ee marinka khase ee falastiin oo ciidamada yahuudda ay khase ka afduubteen bishii december ee sanadkii aynu soo dhaafnay in uu ku shahiiday xabsigii ciidamada yuhuuda ay markaasi ku dhibaateynayeen wakaaladda wararka ee falastiin ee waafa iyo warbaahinta ee qudus news ayaa maanta tabisay in allaah u naxariistay xamdaan canaba in uu markaasi ku shahiiday xabsigii ciidamada yuhuudda ay ku hayeen isla markaana ay ku jir dilayeen waxaana ay markaasi sheegeenba in ay aaminsan yihiin in isla maalinta ciidamada yuhuudda ay soo afduubteenba in ay ku dileen xabsigii ay geeyeen ama goobtii xiligaasi ay ku hayeen ciidamada yuhuudda waxaa xamdaan canaba ay qase ka soo afduubteen decembar labadeedii gaar ahaan aaggan ay jheckpointiga ama saldhiga ay ka samaysteen ee nidzarim oo waqooyigai iyo koonfurta marinka khase ay ku kala qaybiyeen xilligaasi oou waday gaari ambalance ah oo u darawalka ahaa maadaama uu u shaqaynaya wasaaradda caafimaadka ee marinka khase ee falastiin xamdaan qoyskiisa waxa ay markaasi sheegeen in ciidamada yuhuudda ay wiilkooda ay si xun u jirdilayeen aad ay markaasi u waxyeeleeyeen ka hor intaysan dilin waxaana haatan ay dalbanayaanba in baaritaano lagu sameeyo dilkiisa dhanka kale ciidamada yuhuudda waxaa maanta ay weerar ku qaadayen tuulada dairo abumishcal ee dhanka galbeed uga beegeen caasimadda ramalla halkaasina waxa ay kasoo afduubteen nin falastiini ah oo horay ae uga soo saareen ee xabsigooda ciidamada yuhudda ayaa waxa ay ninkaasi falastiiniga ah oh saddex bilood ka hor ay kasoo saareen exabsigooda kadib koo iyo labaatan sano oo ay markaasi ku hayeen xabsigaasi isla markaana ay ku dhibaateenayeen maanta ay haddana u dhaceen gurigiisa oo ay weerar ku qaadeen iyagoona u hanjabay xubnaha qoyskiisa halkaasi ayaan la sheegaya in ay kasoo afduubteen oo ay kasoo wateen isniintii aynu soo dhaafnay ciidamada yuhuudda sidoo kale waxaa isla tuuladan dayro abumashcal ay kasoo afduubteen walaalkiis kaasi oo haatan ay ku hayaan xabsi ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee falastiin ciidamada yuhuudda sidoo kale maanta waxa ay weerar ku qaadeen magaalada beytukahil ee dhanka waqooyi galbeed oga beegan caasimadda ramalla halkaasi oo sidoo kale ay ka soo afduubteen wiil falastini ah oo laba asbuuc ka hor ay ka soo saareen xabsigooda